ninkan waxa uu siddeed iyo toban sano joogay airoboortka daba side mixram kariimi waxa uu ahaa nin iiraani ah waxa uu ahaa nin qaxooti ah sanadku markuu ahaa kun sagaal boqol siddeetan iyo sideeddii ninkan ayaa ku cahiirmay airoboortka carles jeddi kaas oo ku yaalla caasimadda faransiiska ee paris waxaana ka lumay dukumeentiyadiisii markii uu socday dalkaas faransiiska waxa uuna go-aansaday inuu joogo terminaalka koowaad ee garoonka taas oo ah qeybta koowaad ee laga soo gala garoonka mana uusan wadanin dukumeentiyadiisii garoonka taas oo keentay inuu sharcila-aan geli waayo wadanka gudihiisa ama ay qasab ku tahay inuu ku laabto wadankiisii iiraan markaas ayuu go-aan ku gaaray inuu dhex seexdo airobootka taas oo keentay inuu guri iyo aqal uu seexdaba uka dhigto qeybta koobaad ee airoboorka muddo sideed iyo toban sano ah waxa uu si fudud u isticmaali jiray suuliyaasha shaqaalaha airobootka waxauna cuntada ka qaadan jiray shaqaalaha cuntada keena airobootka xataa dhakhtarka airobootka ayay saaxiiba noqdeen kana warhayn jiray wakhti walba ninkan ayaa airobotka gudihiisa ku noolaa ilaa laba kun iyo lixdii taas oo keentay inuu noqdo ninkan nin caan ah sidaas darteed ninkan waxaa laga sameeyey filimka terminal filimkamna waxaa laga sameeyey raxmaan kariemi isagoo actor ka ahaa tom hant lacagta uu filimkan ka sameeyana waxa uu kaga baxay airobootka waxa uuna dib ugu soo noqdo airobootkan sanadku markuu ah laba kun labaatan iyolabo balse wuu dhintay waxaana ku dhacay <muchas> wadno istaag isaga oo ah toddobaatan iyo toddoba jir haddaba sidan haddii adiga kugu dhici lahayd maxaad sameyn lahayd fikirkaagu waa noo muhiim commentigana adiga ayaa iskaleh